xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyay ee tagay isla mar ahaantaasina soo cagadhigta deegaanka Cafcileeye ee 10 kilometir waqooyi bari kaga beegan caasimada Hargeysa mas'uuliyiintan xisbiga wadani ee ugu horeeyaan Shucay Macalin Qasin Siciid Cabdi Reegal Najax Cabdullaahi Xasan iyo Maxamed Aadan Jirdo oo kamid ah gudida kampeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga wadani ayaa tagay soo indhindheeyay xaaladda deegaankaasi ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga wadani waxayna yiraahdeen annagu hadii aanu hayr reer wadani waxaanu ballan qaaday insha Allah idin ku fidin doonaa inaan waxyaabo badan oo baahiyihiina idin ka qaban doono rag badan oo dawladda inoogu jira ah oo wasiiro maalin walba waxay idin ka dhaafaan laamidaas ay maraan iyagoo duulaya halkan ma soo eegan deegaanada deegaanadu waa meelaha inoogu baahida badan yihiin dadkeenu wax loo qabto abaara soo maray durufo kala soo maray intii aynu ogeyn waxa la sameeyay in waxyaabo ballan la ballan qaaday sidii loo sameeyay gurmadkii abaaraha kale weli cid idii timaada ma jirto oo abaarihii lacagtii la ururiyay idii ku soo budgetkii wax idii ku soo calisa waxa kale oo jira lacagtii abaarihii la ururiyay loogu talagalay dadkii abaaruhu iyo barakacayaashu ay ku dhab maxay hayday loogu talagalay in lagu caawiyo waa taa maanta aad arkaysaan ololaha lagu galayo yaa baahida aasaasiga ah ee deegaankani inaanay wax alla wax ka jira aanu jirin hadday masaajid tahay hadday biyo tahay hadday iskuul tahay hadday caafimaad tahay wax alla wax laydiin qabtay inaanay jirin ba halkaa laga cadiyey waxaa sheegay odayaashii iga horreeyay deegaanka ee joogay ayaa sheegay waxaan maanta anagu haddaan xisbiga wadana idin sheegayna haddaa fartiina nagu caawisaan oo codka nagu siisaan inaanu wax ka qabanayno waxaan leeyahay qoladan xukuumaddayda ugu jirtay deegaanka ka tirsan nimankaas waddada madowin bay maraan sidii hore loo sheegay maalin keli halkaa miyay yimaadeen nimankaasi 7 sano aynu soo tijaabinay wax allaaliyo waxay deegaankii dadku ku celin ma jirto deegaanada kalena waxbaa loo qabtay 7 waxaad u jirtaan 12 kilomitir baad u jirtaan Hargeysa waxa ayaan daraalka Hargeysa laga waraabiyay inaad uga dhowdihiin caasimadda oo haddana u wadgiino aanay wax baran inaan dawladda 7 sanadood jirtay ee matashada ee wasiirada inoogu jira qolada deegaanka halka ka soo jeeda degmada Afcileeye iyo cid kale toona inaanay danayn waxa aanu sheegaynaa hadaan xisbiga wadani inaanu danayn doono dadka halkaa ku nool iyo hooyada bila caafimaadka ilmaha waxbarashada la iyo biyo la'aantaas iyo wadooyinkaas baridhowadu waa ogeydeen go'ob ay dhigteen wax weeye ay madaxtooyada dhigteen lacag malaayiin doollar baa la ururiyo dadkiina baahan ee wax weeye deegaamada ku xeeran caasimadii inta ka fog ayaa lacagtaa lagu qaato loogu talagalay war miyay idin soo gaadhay miya wax ka aragteen qarannibaynu wax ku dooranaynaa qarannibaynu wax ku dooranaynaa xisbiga wadani baynu hoos soo codkeenna ma siino soo ugu ridi maysaan iyo fariin uga diraya xisbiga kulmiye oo beryahan caadaystay waxyaabo dhaqanka habdhaqanka siyaasadda iyo etikiska siyaasadda ku cusub habeenkii baa guryaha Hargeysa aragteen markii cod la waayay oo dad u soo baxa la waayay ayaa rijla la wareegaysanayaa oo habeen madow rijla marinaya guryaha waxaanu leenahay ka waantooda taa ka waantoodan waxa kaloo jirta waxa xisbigii kulmiye waxa looga taagi layahay calankii Soomaaliya bal haddeekad waxa lagu qofka sheegay mar qoriyaa ahayn waxa la yidhi bihi bihi hadii lagu celceliyo buhu buhu bay noqotaa waxay ku tahay sheem iyo ceeb bay ku tahay dowladda kulmiye 7 sano soo taagnayd oo deegaanada ugu dhow caasimadda lacagta maayarka ku kharash gareeyo caasimadda gudaheeda wuxuu maanta uga dhislaa 3 qol oo iskuul ka dhigtaan iyo malcaamad iyo masaajid budgetka kuma baxayn $15,000 kharashka ku bixiyaan qalabka iibsadeen iyo gawaarida VA-ga maanta ka noo yimi ayaanu codkaygana inaanu hagarlaanu siino ilaahay hortii ugu ballan qaadayna 7 sannadood iyo in ka badanba aanan arag wax dhaqaaqa oo loogu yimaada halka aanu naalo iyo deegaankayga midna aan soo arag hadir bidinkayle soona ogaan baahiyaha iyo dalanha iyo hadir bidinkayle wixii uu qabo xariirkoos warwararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.